waalidiinta iyo ardayda maanta farxadoodii aan halkan u fadhino oo aan qalinjabintooda kala soo qayb galnay dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa farxad noo ah inaan maanta ka soo qayb gallo dufcaddii 11-aad ee Somaliland Civil Service Institute oo runtii ah instituut aad iyo aad u soo koraya, wada shaqaynna aan leenahay jaamacadda Jigjiga. Waxaan wafdi ahaan ku nimid shalay galabtii annagoo ah anigoo guddoomiyihii jaamacadda, academic guddoomiye ku-xigeenkii jaamacadda iyo qaybta postgraduate-ka oo master-ka guddoomiyihii xukumay. Runtiina waxaa aad noo dhiirigeliyey mas-uuliyiinta instituutka oo aad iyo aad noogu soo dhaweeyay run ahaantii ilaa wajale ilaa xalay intaan imaanayna caasimadda. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa. Mudane madaxweyne, mantaqadan aynu ku noolnahay dhibaato fara badan baa ka jirta oo ay waxbarashadu kow ka tahay. Dhibaatooyinkaasi soo noqnoqonaya waxa keliya lagaga bixi karaa waa in la isgacan qabto, la iskaashado. Jaamacadda Jigjiga waxay ku taallaa dhul ballaadhan oo markii u horreysay fursad u helay inay waxbarasho sare helaan. Dhulkaasi ballaadhan ee dhul Soomaaliyeed oo ilaa hadda sidaad taariikhda ku ogtahay mudane madaxweyne jaamacad ka horreysay aan lahayn. Jaamacaddaasi muddada ay jirtaa waa ilaa 20 sano wax ka yar. Muddadii ay jaamacaddaasi jirtay waxaa ilaa hadda ka qalinjabiyey dad 40,000 ka badan oo meelo kala duwan oo deegaamada Soomaalida ka shaqeeya, ilaa Kenya, ilaa Jabuuti. Fursadaas waxaa kaloo deegaanka u siisay dad fara badan oo jiil soo kacaya in ay ka qayb qaataan waxbarashooyinka, fursad u helaan, bulshadoodana caawiyaan. Somaliland waa dad aan walaalanahay, isku mandaqad iyo isku noolal deegaan ahaan aan ku noolnahay. Ummaddaasi waxay ku nooshahay nolol adag oo abaaraha soo noqnoqonaya iyo xaalufka iyo deegaanka iyo xoolihii oo sii dabargo'aya intuba iyo caafimaadkoodii intuba ay saameyn weyn ku leeyihiin. Waxaan mudane madaxweyne diyaar u nahay arrimahaasi bulshadeenna si guud wada taabanaya sidii looga wada shaqayn lahaa oo laysaga kaashan lahaa hadday noqoto xagga caafimaadka, beeraha, biyaha sidii loo qaban lahaa iyo isteediyada kale ama daraasaadka cilmi baadhiseed ee la xidhiidha dhulka iyo biyaha intaba. Caafimaadka haddaan soo qaato, caafimaadkii xoolaha iyo kii dadkaba waan ka wada shaqayn karnaa. Jaamacadda Jigjiga waxay leedahay kulliyado kala duwan oo ilaa 8 oo ay hormood ka yihiin kuwaasi aan hadda soo qaaday. Instituutkan Civil Service waxaan bilownay runtii shaqo fiican oo maanta midhaheedii aan u fadhino oo sida hadda guddoomiyihii instituutku uu sheegay 139 arday iyo 19 master oo jaamacadda Jigjiga kasoo qalinjabiyey oo toddobaadkii hore xafladoodu ka dhacday jaamacadda Jigjiga. Waxaan rajaynayaa xiriirkayagaasi inuu sii socdo oon sii adkayno saad la socotaan. Dowladda waxaa injiinka dhaqaajiya waa Civil Service weeyaan ama waa shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladda xirfadii loo baahnaa waa haddayna baranin wax fara badan dowladda uma dhaqaaqayaan. Wax badan haddaanay dowladda u dhaqaaqinna nidaamkii iyo adeeggii bulshadu u baahnayd wax badan kama dhaqaaqayo. Sidaa daraaddeed mudane madaxweyne waxaan aad iyo aad marrabaadku ugu hambalyeynayaa fikirkan iyo intii kale ee idinla qabtay ee dhaqaajisay. Annaguna dadaal ahaan meel kasta oo aan wax ka qaban karno waxaan diyaar u nahay inaan idinla shaqayno. Waxaa kaloo jaamacadda Jigjiga ay xidhiidh dhow la leedahay jaamacadaha Somaliland kuwaasoo aan wada shaqayn leenahay. Dhowaan waxaan heshiisay noo socdaan University of Hargeysa iyagana inaan barnaamijyadan oo kale wada bilowno wixii aan ka wada shaqayn karno. Waxaa kaloo hadda shaqooyin aan wadnaa Goolis University oo jaamacad private ah oo iyaduna Somaliland ku taalla. Waxaan dhammaantiin ardayda maanta qalinjabinaynaysa aan ugu bishaaraynayaa inay jiraan arday fara badan oo Somaliland u dhalatay oo qaarna scholarship ku yimaadeen, qaarna jaamacadda Jigjiga fursada ay u fidisay. Marka fursada fara badan baa jaamacadda Jigjiga ka jira inaad waxbarashadiina sii wadataan. Mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaynaa inaan PhD program furno, laakiin hadda jaamacaddu programyo fara badan oo master program ayay bixisaa, kuwa wixii aad sii wadan kartaan inaad sii wadataan oo aydan waxbarashadiina halka ku joojinin.
annagu waxaan ballan qaadaynaa wada shaqaan wada shaqeyntayada Somali Civil Service Institute iyo jaamacadaha kale ee Somaliland ba inaan si wanaagsan u sii wada shaqeyno si deegaankeena iyo bulshadeena si guud ahaan aan noloshooda wax uga bedelno aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa waad mahadsantiin